kumbatai iyadoo nabada oo wax dhibaato ah haddii bay maali jirin oo kalgacal iyo wanaag ummadda shacab iyo shacabka reer Soomaaliyeed gacanta isku haystaan. Waxa la yidhi ninka aan dadka u mahadnaqan ilaahay inuu u mahadnaqo. Halkan waxaan jeclahay inaan kelmad mahadnaqa uga soo jeediyo Professor Saleemaan iyo dhammaan professorada kale ee soo saaray quwadda iyo awoodda bulshada ee halkan fadhida ee ku hubaysan cilmiga. Sida la sheegay, dhaqanka Professor Saleemaan ee aynu ku barnay ee ay ugu horeyso wadaniyadda aan lahayn sidiska oo ay ugu horeyso inuu yahay inuu daacada oo dedicator ku ah inuu bulshada reer Soomaaliland inta ugu qiimaha badan uu soo saaro. Tiimaanta waxay ka muuqataa dhalinyaradan iyo jaamacadda Camul, waayo adduunyada waynu aragnaa, dalka intiisa kalena waynu aragnay jaamacado badan baa ka furan. Waxaanu maqalo waxaa noogu dhacadnahay jaamacad Hiblaye kastaa ka jira, laakiin jaamacadda Camul waxaanu aragnay tahay jaamacad xayiina, nabadda ilaalisa, dhalinyaradeedu akhlaaq leedahay, wadaniyad leedahay, dadniyada iyo waxay baranayaan iyo waxa laga sugaya garanayaa ee aan dareemin ama aanay ruxin xawaabiirta iyo hamiyada kale ee laga yaabo bulshada qaarkood ama dhalinyarada kale inay ku jiraan, taasuna waxa weeyaan mid gaara iyo astaan gaaro ay leedahay jaamacadda Camul oo ah mid nabadeed. Dalnama hormaro haddaan la dhisin bulshadiisa. Waxaa ka soo baxa sanad walba boqolaal dhalinyaraha oo ku hubaysan hubkii ay kula dagaalami lahaayeen cadowga cilmi darada, cadowga gaajada iyo cadowga cudurka. Waxaa halkan muuqata had iyo jeer dadka waxaa la isweydiiyaa dhalinyarada dalka joogtaa shaqo maxaa u haya? Farxadda saaka faraxsanee waxaa ka mid ah kuwii soo saari lahaa shaqada, ee shaqada abuuri lahaa, ee bisnesa samayn lahaa, ee mashaariicda samayn lahaa, oo halkan wax ku bartay oo ilaa PhD gaaray inay maanta ka soo baxayaan oo aan leeyahay mustaqbalkii shaqadhelinta ee dhalinyarada Soomaaliland waxay maanta kow ka tahay raggaa soo baxay iyo siday maanta ka qaban doonaanbay u taalaa haddii la yidhaahdo. Culimada iyo oday dhaqameedyada, ciidamada, saxaafadda iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladan qiimaha leh, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi dhammaan dadka xafladan ka soo qayb galay, waxaan ka codsanayaa inay ilaahay ugu xamdiyaan oo yidhaahdaan alxamdu lilaah, nabadda maanta halkaanaynu ku joogno ee waddankeennu ku sugaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mahadna ugu celinaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee ummaddan hormoodka ugu noqday horumarka waddanka ka soo. Waxaan leeyahay ardayda qalinjabisay oo runtii qaybtan master's degreega uu ka mid yahay isguduwanaydii guddoomiyihii wasaaradda waxbarashada ee gobolka, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirkii waxbarashada ee igu horreeyey oo qirayo
إنه وحبر صدا آدي آد بروبريي وملك السلكاسيين ورمات قيا وحقلون كمعنا قيا بروفيسور سليمان قول أني قو وزيري وحبر صدا مان تقدر أيوه إنه يهي آبيه تعليم تصري زمان الله حضرت قبضين مايو جيد كستي ووحدود السطعي ورو مريكا وحبر الشدة آجي أسبال مباد بقيا وحمد سوء دموية بدأخوينها بدموية بسومال الآن بنوها قبية يو أجلية أسبال كتالي جميز بدأخوينها سوء دموية Thank you.